بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مركو هوري، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قفل بو فيديو وان دابن دونه وسلام يا سلام كبعدي. وحامات دوني يا انا فيديو يرو قابن اكسم ايو ورقدا وحاكو قرن فرين فرين نقف يا سو قري ميلو جوغ ما اقانو مركا وحا حسستا كون سغال بقل سغاشن يا فرتي انغو خرده قحوتي جوغن ايفو اسكولا مركا اسكولا ديجن جيري فصل كوبات ورقدن وكله ايا متقانا وقتيغاس وخي كدنبي انت اني ما ارتي ان حسوستو يا سند ولا ورقد نوعان وكله لسو قري انكستو حسابها كليه كوكلا دوانيد marka warqadan ayaa mataqaana waxa ay ka hadlaysaa hadii aad fiirisid oo mataqaana aad maskaxdaada isticmaashid waxaan maartay qofka bani'aadamka uu na mataqaana macquul uu noo arkin marka waa xogaa waan akhrin doonaa ila dhageysta waxay ku bilaabaneysaa salaanta kadib waxa leedahay mahad qaali ah Allah ayay suugnaatay ka soco kadib waxa la yiraahdaa ninkii wuu waardiye ka ah مسايدك رسول صلى الله عليه وسلم قبر رسول صلى الله عليه وسلم عفوا ايا وحا او كريودي صلاه الكذب ايا وحا او كريودي انه رسول صلى الله عليه وسلم وي ماضي او كو دحاي شيخ احمد دادو لحدن مليون او قف ايا دمتي او قف كمد اه جنه ما جلين شيخ احمد داد اد بو او بقي سببته اه dadkii islaamka ahaa oo aan raacin jidkii nabiga sallallahu alayhi wa sallam sida darteed dumarku ma ogola inay raacaan ragooda markay wax faraan hadii aad si u fiirso farinta ninka waxa meesha ku qoran hadalka waa laga yaaba inuu qofka aamini karo laakiin se message kan mataqaana 6 milyan oo qof ayaa dhimatay midna jannada muusa gelin xogaa ma taqaana qofka bani'aadamka maskaxdiisa weydiideysa marka hadii aan si socdo waxa kala ku qoran dumarka caaradooda ma asturan dadka maalqabeenka ahina xoolahooda masaakiinta islaamka ah in yar wax kama siiyaan dadka xajka aadana ma tukadaan waqti kasta nabiga sallallahu alayhi wasallam ayuu yiri ummad ilaahay bani aadamka isku mid maahan dad ayaa jira maalin walba waaga uu bariyo sadaqo bixiyo ilaahay dartiisa sadaqo uu bixiyo marka ma la dhigi karo 6 kaas milyan oo dhimatay dhowrkii sano la soo dhaafay wax sadaqo bixiyay ma ku jiraan snaar logic macnaa qofka maskaxdiisa ma ogolaanayso marka waxa uu yiri shaq axmed daado u sheeg dadka islaamka ah si ay u wariyaan una qaybiyaan fariintan qofkii qaybiya oo badiya waraaqadaha ku daabaca riyadooda ama niyadooda waxay ku qabtaan way arki doonaan hadii Ilaahay idmo qofkii isagoo deyn qaba warkan baahiya Ilaahay ba ka saacidayo inuu deynta iska bixiyo Sheekh Axmed Daad hadii waxa aan sheegayo ay been yihiin Alla iiman xaristo jannadiisana hayga dheereeyo muslimiinta oo dhanna harra aan diinta islaamka waxay fareeso marka hadalkaasi ma taqaana in rasuul sallallahu alayhi wasallam lagu been abuurto ma fiicno rasuulka hadii xataa qofka riyada ugu imaado xadiis waa jira rasuulka dhaa sallallahu alayhi wasallam qof haduu ugu riyoodo ma taqaana uu riyo anigoo nabi uu arko ma taqaana riyadaasi waa run ma taqaana aniga ayuu arkay marka laakiin se inuu ma taqaana rasuul sallallahu alayhi wasallam uu maartay oo ku dhaarto inuu ilaahay jannadiisa uu ka fogeeyo muslimiinta uu ka saaro hadii warkan uu been yahay xoogaa ma taqaana iyadana qofka bani'aadamka ah maskaxdiisa ma galeeso marka hana ka haraan waxa ay ka reebayso qaraabada iyo dadweynuhuna ha isku naxariistaan ilaahayna dembi dhaaf ha weydiistaan isniin walbana ha soomaan qofkii warqadan
marka isniin walbana ha soomaan marka soonka isniinta ah wuu fiican yahay laakiinse waajib maaha waa sunna sunnadana way fiican tahay qof inuu sameeyo laakiin rasuul sallallahu calayhi wasallam inuu sabab uga dhigo qof inuu mataqaanaa oo uu soomi waayo sunno soon sunnaa uu jannada ku geli waayo iyadana macquul maahan diinteena aad bay u fududahay qofka islaamkana ilaahay laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha waxayna awoodin ilaahay maaragtay kuma kallifaayo marka waxaa kaloo raacsan qofkii warqadan 30 oo dadka islaamka ah u qaybiya naxariista ilaahay buu helayaa waxa uusan weligiis arkinna wuu arkayaa warqadani marka cid qof bani aadan ah qof kale wax u ballanqaadi kara ma jirto ballanqaadka ilaahay ayaa leh waxa qofka bani aadamka ku dhaca ilaah haddii la baryo qofka ilaahay wuxuu ka baryay wuu helaya ilaahay baa wuxuu leeyahay fadcuunii astajib lakum ibarya aniga ayaa idinka ajiibaya laakiinse qof bani aadam ah mataqaanaa inuu ku dhaho warniyow saan samee haddii aad samaysidna waxani waxan baad helaysaa ma dhici karto marka waxaa weeye warqadan 30 haddaa ka bixisid iyo haddaa 100 ka bixisid waxba difference ma yeelays qof walba ilaahay mataqaanaa si u baryo iyo taqwadiisa ayuu ku xiranta ilaah si wax uga aqbalayo marka qofkii muslim ah oo arka waa inuu badiyaa oo muslimiinta gaarsiiyaa nin la yiraahdo kitaabi markuu warqadan arkay wuxuu u dhiibay gabar xoghayn u ahayd waxayna ka qortay 29 waxayna qaybisay nasiib wanaag maalmo gudahood ayay heshay wax ayna weligeed ku riyoonin nin kale oo la yiraahdo Sayma Salmaan markuu warqadan arkay armaajo sanduuq ayuu ku riday markii aad fiirisid warqadii 1994-kii ilaa aad xusuustaa akhriyay iyo tan isku sii ugu qornaayeen macnaha haddii aad jeexdid nin baa jeexay saas baa ku dhacday qof baa sameeyey saas baa ku dhacday exactly waa almost maxaa la dhahay very identical nin kale oo la yiraahdo marka shaqadiisina waa laga eriyay okay armaajo geliyay ayuu ku riday wuuna ku hilmaamay shaqadiisana waa laga eriyay balse markuu waayey shaqadiisii ayuu xasuustay warqadii oo uumisana 120 ka sameeyey falkaas wanaagsan kadib ayuu helay shaqo ka fiican tiisii hore nin kale markuu warqadan helay wuxuu ka soo qaaday wax aanan micno lahayn wuuna jeexjeexay nasiib darro isla maalmo gudahood ayuu si dhib badan u geeriyooday sii gudbi adigoon qofka islaamka ah ilaahay qof walba meesha uu mataqaanaa uu geynaayo makaankiisa uu ka dhigayo ilaahay isaga ayaa maaragtay go-aankeeda gaara marka qof islaam ah muslim ah mu'min ah haddii uu isagoo cibaadadiisa ay suubaneed oo sagaaladiisa weligii salaadan ku qaloobin soonaana ka tegin sunna mataqaanaa sadaqad uu bixin jiray uu soo xajiyey in warqad uu koobi ka bixin waayey ilaahay mataqaanaa uu khaatimo xumo ugu rido mise maaragtay si xun ugu dhinto wax dhacaya maana haduu ilaahay cibaadadu ka aqbalo marka nin kale markuu warqadan helay wuxuu ka soo qaaday wax aanan micno lahayn wuuna jeexjeexay okay ayuu si dhib badan u geeriyooday sii gudbi adigoo niyeysan wixii aad rabtay in aad hesho ha ka caajisin walaalo chat conversation and sent from police badge Hessen Germany camera marka warqada Germany ahay kasoo baxday ninka Axmed Daadkan waxaa la yiri waxa uu joogaa xajka marka rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam qabrigiisa hal qof oo waardiyey ma jirto rasuulka sallallahu calayhi wasallam qabrigiisa waxa uu ku dhagan yahay ama daris uu leeyahay masaajidka weyn ee Madiina marka qabuuro badan baa ku yaala qabriga Abubakar Sidiiq radiyallahu canhu iyo Cumar bin Khataab radiyallahu canhu marka qabriga ama masaajidka ayuu gees uga yaalaa masaajidkan waxaa waardiyey security-ga mataqaanaa Sacuudiga marka warqadan hadda waxaa la joogaa December waxay soo baxday umaleya last month hadda wasaaradda qaar uu soo qoray waxaa laga yaabaa hadda next year waqtigan oo kale sanadka dambe inay haddana soo baxdo marka dad badan oo aaminsanna waa arkay mataqaanaa waxay ku leeyihiin warniyo waxaan waa sax mataqaanaa waa wax jira waa marka wax walba qofka islaamka muslimka iimaanka leh inuu ilaahay mataqaanaa uu aaminsanaado shirkiga uu iska ilaaliyaa fiican marka
هذا كورة واحد حستاق قحوتي إنه وجون حرارة قحوتي كيف هو أي واحد على شيء جاي عنجرو عنجرو ده واحد اللي يري مال بعطيك إذا بيا كوش ويسا بريت مرجع سوق على لوحة بين نقطة سا لوحة مرجع نقطة ميدا ربع نسا مدي قف كلاسيسي نسا قف كسيدي ويلا مرجع عنجرو ده قف كيو عنا واحد اللي يري عذر البو وقبو وكبوكسونة مرجع إن واحد لس كسر السماء وقف وكسر في كراء ومؤمنين مسلمين ما أردتك أو ما ثقنا أو ما نجابس كا أو علم كفلا عن اللهين مس عقلي ما أردت كفلا عن اللهين أيال قمران هبابيا مركا سكيل عالية محل لا واحد يا أبضن وما أردت إنه عن وكلا قف كمركي ريسوس وح وس وح لوس وجد بي وحاف يعني إنه بارتا وكسر مايا ريساج وسماء واحد لك كسر بحن يا قري ويبسات كيا قري ما ويبسات ما ثقنا اللي وكل سوني هيبة قف كل شيء ما قف جرا إن هدي أود حتى مساجد كأدوعيد أو مثلاً واحد أرنتم بالغشية مساجد كبين عبورك every year ما واحد جرا إن قفك واحد اسمه من كواحد أسك حقي جو يا ونكسن مركا أنت سيكوسو كوبيا هدي سؤال قبتيد يسو جود بي إن شاء الله comment غري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبالله توفيق and I'll see you next time on my next video.